haddanaba sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo bandhigtay sawirkan in ay sheegeen inuu qorsheynayo inuu weerar ka fuliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA ma shaacin magaca ninka ay qabteen iyo goobta uu qorsheynayo in weerarkaasi uu ka geysto. Boga Twitter-ka ee hay'adda NISA ayaa lagu dabacay qoraal kooban oo lagu sheegayo in ninkaasi uu doonayo inuu geysto weerar isagoo adeegsanaya bam gacmeed. Hay'adaha ammaankana ay gacanta ku soo dhigeen isagoo qorsheynayay in weerar bam gacmeed loo adeegsado uu ka fuliyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaca ninkaas iyo sidoo kale mana la sheegin degmada weerarkaasi ka fuli rabay. Qoraalka hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa u qornay sidatan: ciidamada amniga ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab isagoo doonaya in bamgacameed uu tuuro. Waxaa la qabtay isagoo wax khasaare aan u geysan shacabka, waana lala xisaabtami doona oo hay'adaha ku shaqada leh ayaa loo gudbinaya, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay NISA. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku faanay in amniga caasimada aad loo adkeeyey, iyadoona ay sheegeen in dilalkii qorsheysnaa iyo sidoo kale qaraxyadii Al-Shabaab ay hoos u dhaceen. Mahadsanid Maxamed Cali. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood kulul waxay ka leeyihiin sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aqrinta labaad marsiinaya sharciga doorashooyinka, kaasi oo dhowaan ay gudbiyeen guddiga lagu magacaabay in ay ka soo tala bixiyaan golaha shacabka marka laga hadlayo sharcigan. Sharcigan ayaa horey waxaa uga soo horjeestay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira iyo asxaabta siyaasadeed. Sharciga golaha shacabka la horkeenaya maanta ayaa lagu sheegay inay ku jiraan qodobo fara badan oo markaasi dan waa sida hadalka loo dhigay madaxda waqtigan. Guddigii soo diyaariyey sharcigan ayaa sheegay in dalka uusan ka dhici karin waqtigan doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeedna ay soo jeediyeen in ay ka dhici karto dalka doorasho nidaamka aqlabiyadda badan kuna salaysan in kuraas ama kursi kastaba gaarkiis loo doorto ama habka loo yaqaano horeeyaha guuleysta. Waxaana markaasi la sugi doonaa qaabka maanta ay kaga doodaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen waa roob xooggan iyo duufaano markaasi la saadaalinaya inay ku soo wajahan yihiin deegaano ka mid a dalka, sida warkan uu ku ambaqaadaya Liibaan Nuur Xasan. Iyadoo saacadihii u dambeeyey soo tarayeen digniinaha ku aadan in dalka ay ka da-ayaan roobab dabaylo wataa, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay u diyaar garowgiisa ku aadan ka jawaabidda arrintaas. Xarunta gaadiidka gurmadka degdega ah ee degmada Wadajir ayaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee gaadiidka gurmadka iyo shaqaalaha, kuwaasi oo la sheegay inay heegan ugu jiraan maaraynta haddii dhib ka dhasho roobo mahiigaan ah oo la saadaalinayo inay dalka ka da-aan. Aadan Sheekh Cali Fiida oo guddoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in heegan buuxa ay geliyeen qaybaha kala duwan ee gaadiidka gurmadka degdega ah, iyagoo uga gol leh ka jawaabidda marxalad kasta oo soo wajahda shacabka ku nool gobolka Banaadir. Dhammaantood iyagoo wada nadiifa wada shaqaynaya ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana loo soo bandhigay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga faa'iideeyo. Waxaa lala wax uga baahan yahay, hadday emergency u baahan yihiin, hadday dardamis u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, dhammaan in gaadiidkaasi waxa ay heegan yihiin ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir loo sheego. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in markii laga soo tago diyaarinta gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalihiisa uu maamulka gobolka Banaadir u diyaar garoobay ka jawaabidda khatar kasta. Sidoo kale Cumar Filish ayaa sheegay in ninka maamul ahaan ay wax badan ka barteen roobabkii xoogga lahaa ee dhowaan ka da-ay dalka, kuwaasi oo daadad khasaare dhaliyay ku rogay magaalooyin ay ku jirto Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo qayb galno dhammaanteen bandhigan diyaar garowga ah oo lagu soo bandhigay dhammaan gaadiidka kala gedisan ee dowladda hoose ee Xamar. Runtii muddadii aan soo dhaafnay waxaa na soo maray marxalada kala gedisan oo ay ugu muhiimsanayd ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysano oo gaadiidka, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya,
kuwa kale ee boqolleerada iyo baalooyinka iyo waxaas oo dhan dhammaan intaas oo dhan inaan diyaarino marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah saadaasha hawada qola saadaasha hawadu ay aada uga digeen inaanu diyaar garowno ayaa go'aansanay waxaa ilaahay mahadi ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin diyaargarowgan oo muujinaya maamulka gobolka banaadir ayaa ku soo aadaysa iyadoo 8:40 saac ee lasoo dhaafay iska soo dababaxayeen digniino ku aadan in roobab mahigaan ah oo dabaylo wata la saadaalinayo inay dalka ka da'aan maadsanid liban wasiiraya xildhibaano ka tirsan hirshabeelle ayaa bulaburta ka wada kulamo xal loogu raadinaya khilaaf ka dhashay guddoomiyihii degmadaas oo xilka laga qaaday magaalada bulaburta ee gobolka hiiraan waxaa xalay kulamo ku qaatay odayaasha dhaqanka magaaladaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka hirshabeelle kulamada ayaa ahaa kuwa xal loogu raadinayo shaqaaqo shalay ka dhacday magaaladaasi iyo si guud khilaafka ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi xubnaha ka socda hirshabeelle ayaa maalmihii dambe waday dadaallo laakiin shalay ayay soo gabagabowday wax walbo ay magaaladaasi u tageen kadib markii dibadbax rabshado wato uu magaaladaasi ka dhacay ciidamada jabuuti ayaa lasoo wariyey in qof shacab ay halkaasi ku dileen waxgaradka iyo dhalinta magaaladaasi ayaa aada u saloogsan hanaanka maamulka hirshabeelle ee magaalada bulaburta ee gobolka hiiraan waxaana dibadbixii shalay dhacay uu ahaa mid looga soo horjeeday tegista halkaasi uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle maxamed cali cadle qoys ayaa beeniyey in ay xoog ku haystaan dhul ku yaala degmada dayniile waxaana ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin dhulkaasi sida warkan uu ku ambaqaadaya cali cilmi salaad waxaa idaacadda kulmiyey mid ehelada reer maxamuud aadan kuwaas oo sheegaya inay jiraan dad iyagu ku haysta dhul ay leeyihiin oo ku yaala waaxda gaashaan madowba ee degmada dayniile ee gobolka banaadir ehelada reer maxamuud aadan ayaa sheegay in dhulka iyagu ay leeyihiin ayna u haystaan dukumentiyo caddaynaya lahaanshaha dhulkaas maxkamadda gobolka banaadir iyo tan sarena iyagu ay u xukuntay sida ay sheegayaan sidoo kale ehelada ayaa sheegay in ay jiraan dad maalmihii dambe warbaahinta ka sheegayay in dhulkaas iyagu ay leeyihiin waxayna arrintaas ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah iyaga oona ka digay in aan lagu kadsoomin dhulkaas oo ku yaala waaxda gaashaan madowba ee degmada dayniile ee gobolka banaadir anigoo ah cabdulaahi xuseen cadow kana wakiil ah dhexaltooyada reer maxamuud aadan dhulkooda oo ku yaala degmada dayniile gaar ahaan waaxda gaashaan madoobe waxaan maanta halkan ku caddaynayaa dhulkaasi inuu yahay dhul reer maxamuud aadan loo xukumay soo maray sharci muddo dheerna laga haystay haddana loo xukumay 3 maxkamadoodna si sharci ku soo dhammaystay qof allaale qofkii doonayana caddayn buuxda ayaan u haynaa mana awaalna ma aha beenna ma aha sidaas darteed soomaali inay ogaata ayaan saaki idaacadda uga sii daynaynaa anigoo ah xuseen calisuu maxamuud aadan waxaa halkan ka caddaynayaa in maalmahan dambeysa dad warbaahinta ka sii daynayaan dhulkaas in laga boobaayo oo laga dhacay oo ilaah maadale musuqmaasuq wax looga qaatay waxaasna waa been iyo wax kama jiraan cid allaale cidda caddayn u baahan oo waxaa u haysata waa noo imaan kartaa annaga wax caddaynaan u haysanaa in si sharci waxayna aan ku haysano qoyska reer maxamuud aadan ayaa sheegay in dhulka uu yahay mid lama taabtaan ah oo iyagu dhaxal u leeyihiin iyaga oona ku celceliyay inay haystaan caddeemo muujinaya dhulkaas maxkamadaha dalkuna ay u xukumeen halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho iminkana waxaynu u galaynaa wararka dibadda xilli ay sii kordhayaan musharaxiinta dimuqraadiga ee isaga haraya ololaha doorashada maraykanka ayaa waxaa markan ololahaasi isaga hartay haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris senataradan ayaa laga soo doortaa gobolka California ee dalka maraykanka Kamala oo 50 jira ayaana caan ku ah dhaleeceynta madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Donald Trump Mrs. Harris ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay kaga raali gelisay taageerayaasheeda isaga haritaanka ololaha doorashada waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo in aan u dagaalami doono maalin walba sida ay cadaalad u heli lahaayeen dhammaan muwaadiniinta Mareykanka ayay sii raacisay qoraalka ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ugu dambayntiina xubnaha xisbiyada ka dhisan dalka Ciraaq ayaa magaalada caasimadda ah ee Baqdaad ku leh kulan ay xasilooni siyaasadeed ugu raadinayaan dalkaasi
kulanka ay leeyihiin xisbiyada ayaa ku soo beegmaya xilli baarlamaanka Ciraaq ay aqbaleen is-casilaada ra'iisul wasaarihii dalkaasi Cadil Cabdulmahdi. Ujeedka kulanka ayaa lagu sheegay sidii looga arinsan lahaa dhisidda dowladda ay shacabka raali ka yihiin kadib laba bilood oo ay dalkaasi ka soconayeen dibadbaxyo waa dibadbaxyado rabshado wata. In ka badan 400 oo ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dibadbaxyada Ciraaq.